وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد آدي آد بأدود مهاتسنتهين بلشادة قيبه هذا كالدوان وغاسيادة أقوني هنا قبلها وضياشة دقنك بلشادة قيبه هذا كالدوان قفوا لبطيطة لك أولي هاي أماشن كرسو قيب قلي بوكو مهاتسنية هاي وحان كرها اللي قلنا إنا وحوغي دبدا عيار دعاي وفرسمهانو دعاي يا يرد هيتان كاير روا نكره اللي قالينا هنا أنت أسكدي حنا تعالى هنا أدنى ورها للنقطان وحين بلابنا هنا كل أن كاني أي حفلة دي أي نقول بدماشة وعوان كذي أجنت هذا وها سومالي ذا دي دي إس هي تونت تونت تريجا أنت سوى عوان كعوان كذب وحين نوح يقدونا آيات قرآنها وحن كسر دوينا ولا كان شيخ خليف شيخ خليف فليتفضل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انتاس وقرآن كي لبدا آيادو ووينا سورادوت مركا وينو فلين بانو مرينيا معنى هذا نهتي كلي داد كنو محاضرين ربا إن شاء الله هو داد علماء ثم سياسيين مركا وحي كالي او هولها سيو هيا قبسنا يا إن شاء الله تعالى كلي أنا كلي آيادا سنا يا لبدا آيادو سورادوتنا الله ينو قعنفعو إن شاء الله أنت سان شو كبير بيننا. بلا قبل الله حبناها. سوري. أدي أتمنين سلام يا شركة وان سلام يا قبل قابي يا شا. إن كسوق يبقلا يا شا. إن دلين يرضى قبلها. إن مذاح ذا قدوم ك. إن محن كودها. إن أور كفيب. إن سياسيين تكلم كسوق يبقشي وسيا ذا. إن ميديا ها. إن دمانتي محادكو سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. een salaan ka dib waxa lay warka la soo koobo in yar un baan anigu istaagay oo baraarujin ah oo ku saabsan kulli inaan kula hadlo siyaasiinta iyo xisbiyadeeni deegaanka waxaan ognahay inay ahaayeen xisbiyadeena maanta jira kuwa dagaalama oo hubaysan inay ahaayeen laakiin maanta hubkii ay dhigeen haday hubkii dhigeen maxay ku bedeleen maxay qabteen maxay u socdaan intaas waxaan rabnaa horta in ay la faahfaahiyo marka koobaad gudoomiye sheekh ibraahin ururada kale dhamaantiin waxaad ahaydeen halgabayaal baad ahaydeen waxaad la hadashaan inta badan idaacada waaweyn jariirada waaweyn kama hadashaan taariikhda dhulka dhibaatooyinka ka dhacay maxaan ku dhahaa wadamada kulba aad joogteen aadna diyaarada waad u raacdaan oo kolba wadan baad tagtaan wadan kastana wuxuu leeyahay jaraa'id af dheer waxba kuma soo qortaan intaad qolyo kale oo dhalinyaro iyo wax meelaha sida sida inta maanta uu jirto oo kale aad shir yar qabataan baad ma garanaysayaad danihiina kala qabsataan waxaan ku talin lahaa dhammaantiin haddaad tihiin feb ama olf ama ma garanaysaa kuwo kale oo soo socda haddaad hubkii dhigteen inaad qalinka ku dagaalantaan qalinka inaad ku dagaalantaan micnaheedu meelaha wax laga arkay ee caalamku wax ka ogaadaan inaad wax dhigtaan qoraallo dhigtaan buugaagaad qorteen aad dhigtaan oo taariikhda waddanka dhibka ka jira cidda wax ku haysay dhibaataysay waxaba idinku ururiyey oo koobay hadday buugaag ahaan lahayd hadday jaraa'idaad wax ku qoraysaan haddaad idaacado iyo maxaan ku dhaashir jaraa'id qabanaysaan intaa bal ma garanaysaa inaad xoogga saartaan oo taariikhda waddanka aad caddaysaan oo halka weerarkiinu ka socdo yaan ku talin lahaa marka koowaad tan labaad haddii waddanku xuduud uu lahaa
إن ما أنت ماشوا مرة هي يسجن وعي جيسة هي حدود كويس ببدلها هي ما كويس ببدلها هي سومالي ستيت بوهدا هي إن ما كنا ها سومالي قلبت بوها إن أقعدين يوها إن هذا وحلاقة يا بامد ما قعر مالله إن لا ينوس مايو إن وحاسوردن إن سياسيين تأيي كدي كرتا وعي جلين كبرين كرت إن وحدنا كل شيء كرتان وكو عدين كرتان إن تلمان تنو عاسي هنديسي إن تدفع ربضان أردلي يرى oo wax qoro aad iyo aad baan u amaanahay ee oo ay ka mid tahay gabadhii yareed ee hiday banaanka taagnay jweeriya oo ahayd gabadhii ee ogaadeen oil ka hadli jirtay ee doorkeedu door muhiim ah ayuu ahaa ee siyaasiyinta wixii laga rabay bay qabtay baan dhigi karaa ee waxaan lahayn in laba gabdhood ee jweeriya la dhaho labaduba active ay ahaayeen mid way dhimatay Allahu naxariisto ee mid baa inoo nool ee in lagu daydo gabdhaha Soomaaliya Soomaali state na ay ku daydaan ama ogaadeen yana waan ku talinayaa een aad iyo aad baan idin salaamayaa malaha warkii waad ku badiyay een waana meel baan ku yiri digday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alhamdulillahi rabbil alamin thumma as-salatu was-salamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi was-sahbihi wa sallam in meel salaamayna waxaan u maleynayaa dhamaanteen waxaan u nimid in aynu ku sharafno ku taageerno ku garab istaagno ku geesinimo gelino ugu hambalyeyno dadaalka faraha badan iyo adkaysiga uu sameeyay waxa aasaasaha xisbiga feeb qaybtiisa Soomaalida ahna ku xigeenkii heer uu ka gaaray waa xisbi kali ah ee Soomaali ah ee heer federaal ku jira inta kale waxay wataan magacyo ah ee mucaaradan ka hadlaya magacyo ah ee ku kooban un DDS ama kilka shanaad ama ogaadeenya taasi waa la faa'iido jacayshay ee yaanu maleynaya laakiin sheekhu meel fiican buu gaaray waxaan dhigi karaa mustaqbal dheerna wuu leeyahay waana ku amaaneynaa ilaa ay haddana wuu u dhabaraadeeyay isaga oo aan dad fara badan aan helin taas waa mid en waxaanu maleynayaa xubin kamida dulmadiid buu ninkaas ugu sheegay waxaanu maleynaa anigii baa dulmadiidna ah dulmadiidna sameeyay magaciina sheegay ba guugeega dhamaanay ah haba keligay sababtay uu kalaftay inaan magaca qaadano ama aan qaato waxay ahayd markii aan tagay kililka shanaad ama DDS magacyo badan buu iska yeeshay ama ogaadeen ama Soomaali Galbeed waan waan jecelahay markii aan Soomaali Galbeed ugu yeero dibkii uu Cabdi Ilay waday ayaa i damqay anoo dhamaanba uu wax la dhaho dulmiga uu i damqo en aniga oo aan xisbina ka tirsanayn siyaasina aan markaa ahayn baan go'aan waxaan ku gaaray inta tabartay ah inaan dulmiga isaga aan zuuliyo dulmigu markaa uu noocyo badan yahay dilku isagu dhimale waa laga soo kabtaa musuqa waa laga soo kabtaa laakiin akhlaaqdii aynu lahaan jirnay ayuu dhiminayay akhlaaqda ummada marka rabo ummad in la rogo akhlaaqda ayaa laga garaa dhalinyarada soo kacaysa laga garaa qiyamkoodii dhaqameed ama diimeed ee lahaayeen baa laga leexiyaa tii ayada ahayd buu wada cabdi ilaahay wuu inagu guuleeyay cabdi uu ka tagay ujeedadu laba nooc bay cabdi meesha inuu ka tago iyo wax uu isagu markaa garabsanayo oo siyaasiyan ahaan uu arkayay oo shiica ah oo ku faafnayd gobolkeena in aan bald inta tabartay aan wax ka qabto alxamdulillaah labadiiba hadda way dhamaadeen shiicadii wali way jirtay iyadoo wal reeraheena meelan oo inagu wada abtirsanaya laakiin hoos bay galeen oo awooddii ay haysteen ee ahayd in si banaan ay iyagu u xukumaan kililka iyo Itoobiya dheerba hadda kama jirto taas waa mid midda ugu muhiimsan waxa weeye hadda Mustafa ayaa bedelay ninkii Mustafa hadda ka sheekeyo waxa uu yahay caawa waxay qaadanaysaa saacado kullina waa ka wada qoray halkan aan ku kulanay waan la shaqeeyay waan iskhilaafnay waan isku soo noqonnay wax badan baanu sameynay anoo maalin dhowaan nimanu sheekeynayaan lahaa siyaasad
كي اوغو حميد اي ان غلي ولي انتي ان جيره waxay ahayd inaan mustafa anago nairobi markaa ku kala tagnay inaan dib u leeshiyo mustafa de kama sheekeynno hadaan ka sheekeyno maantoonan xumaatiisa sheegno oo aynu ka sheekeyno shaqadiis ma maba diirayaba qofkii inuu diira loo baahan yahay oo wax ka diiro inuu jiro ama ay diin ahaan ay u dhibeyso ama dhaqan ahaan ay u dhibeyso ama caada ahaan ay u dhibeyso ama shakhsiyan ahaan ay u dhibeyso intoo ma dhibeyso marka maxay inaga inoo hadeeno tahay inaga waxay inoo tahay xisbi ahaan een odayaal ahaan dadka independentiga ah siyaasada ku dhex jira activistiyasha kulligan sidii aynu u midoobi lahayn ee aynu ugu midoobi lahayn dalka dadka xaqada laga fogaadan ba hadda wadaadka adeerka wuxuu la gumeys baan ku jiraa nacam gumeys baan ku jirnaa Itoobiya inagu ma inaan dooranin oo ma inaan dhihin muxuu waanu waanu rabnaa laakiin waxaynu u baahanahay inaan la noolaano Kenya lafteedu gumeys bay ku jirtaa 10 sano loo qabtay oo la yirsi gaarsiya Kenya si gaarsiisa xornimada NFD todobaad saddexdi bay ka dhamaatay ilaa haddana weelo jiro haddana ilaa ay ka yihiin meelaha ugu horeeya oo ay wasaaradda gaashaandiga haystaan ay laba jeer soo mareen baarlamaanka afayaanka labada aqalba ay soo mareen waxa weey bini'aadamka hadii aad awood ahaan kari weydo sidii aad kula noolaan lahayd baa la sameeyaa marka ilaa hadda inaynu taagnaano oo aan la fuulin heshiis Itoobiya de ilaa hadda Itoobiya inuu ku xiroon xisaabka ugu xiroobay lahayn Itoobiya waxaan xabadahay lagu xiroobay male laakiin seen oo lahayn oo noolaan lahayn hadda inuu sameeyno wax xabadana way ku sii baraadhaaba sababta waxay ku heshaa muxuu ahaa hub fara badan een intaas waa mid baasha idib qalin warqadaas een halgama fara badan baynu soo marnay oo aad u fara badan intaan aynu ku doodeynay inuu Itoobiya kaga xorowno ama aynu laba galaba inaynu iska moosno 12 jeer ayaynu la dagaalanay qaar jihadaha iyo qaar wadaniyadii xurimadoon ahaaba Itoobiya intaana hatta garmaqaadihi markay ahayd waynu ka adkayn laakiin maxaa sababay oo markasta u soo heelin jiray waxa uu soo heelin jiray reer galbeedkii ayaga haba eegan u soo heelinaya maantana ayagay baa u soo heelinaya laakiin adduunka hadda wuu isbedelay meel uu joogaba adduunka hadda waxa loo baahan wax badan noolaansho la dhaho danaysi bay noqotay danteenu hadaynu u tusno hadaynu nahay dadka Soomaali galbeed in ay reer galbeedku ay inagu dan inagu qabaan Itoobiya dan kama galayaan dhaqaale noqotay taas waa mid aan waxa ugu muhiimsan waxa weeye dal intu xukuumadaro timid een wax kasto dhan baa naaqsay wax kasto dhan baa hoos bu galay wax barashadii u dambeysay ee Itoobiya laga galay waxa eebahayd in dadkii dhamaa ee Soomaalida ahaa oo ay 20 kun inta u fariistaan ku dhawaad ama ka badan ba ay 63 ay ka baasaan 63 aan ayna buuntooyin fiican ayna ku baasin wuxuu madaxweynaha Mustafa ka qirtay 18 iskuul oo ku yaala jigjiga waa caasimadii oo lacag lagu qaadanayay oo u diin waa gashanaa dawladda oo la siinaya dhaqaalihii waxbarashada haddana markii la baaray hal xabo jiray wala jirin magacun baa warqad ku qoran bas maxaa u maleynaysaa markay inaha kale goboladii kale waa jigjiga dhexdeeda 18 iskuul een xagga musuqa waxa weeye waa lama sheegi karo laakiin hal shay baan ka sheegi nin Cabdiraxmaan Ciil Daahir la dhaho oo aabihii wahan jiray mar madaxweyne uu soo maray oo sidii Cabdi Ilay isna dadka gumaaday intu Cabdi Ilay geystay in ka badan buu geystay shakhsigan in la sheego waxa uu yahay hadduu wanaag leeyahay iyo hadduu xumaan leeyahay in la sheego taariikhda ayaa qoreysa waxay ka mid tahay in shakhsiga isaga legacy-ga uu markaas ka tagay in la sheego ayaa maalin dhawaan dhageysanay waxaan u maleynayaa clip-ka ugu horeeyay xilli hore ahayd laakiin muxuu yiri musuq baa jira laakiin musuqii hore ayaa naga badnaa sababta intu jawaana ku qaato ayuu dadku u qaybin jiray nacam yes jawaanu ku qaadan jiray shacabkii buu qaybin jiray Cabdi Ilay masaakiintii buu qaybin jiray habraha muxuu ahaa waaweyn buu qaybin jiray
أغمض أيوه قيمة شري فيد كي تو جورو ده حنت أجر تو بسيال قاضي يلا أيوه تشيكو كرولي كشري نعم وين حشري هباك حضو أيجا هكذا لكن أيجو بدي بقول إن شري لكن إنا عيد سووا من نحيو هرجس أيوه كان غير استي يا أنت الله متك كل وان نمك هالك هاد شو وان نمك يهري عبدي لا وش قيمة شري وحياة هاي نمان آن كأوجو وين متفق لقصة قاضي تشكل لكيني مقال كلام مورا رقبة لعقتو مكح هذا حفيز كيسة لما ملي حدا تبي كل حوار يجين ترتوي والمحوا تشجيع أجار كذا كون وابد إكسباد وابد إنجو ميران وحوي و نمن إكسباد هو تقارن ولا عقد أنت هنيش شغل دمخاتي بعنا هاي وحنديك أنا كون لا بس تحفر أنا أوجه العقد أي قادين وأنت سواء فلسطين الجمال وش هنا قبي حنا قدي تكو نوش قيناي أفقا يترترني حتى كون مغنيس هذا يقول دب كوش هذا يعني تذكى أيجا وحلو بهن يصير لوجب بتبادي لها، محين لوجب بتبادي كنا، محين لوجب بتبادي كنا كان حزب الشيعان يا، هي كان أكتيفس، كان أمد أون حيئي إنه مدونه، أو إنه حقت دجنا بالهرت الدنا حقون حزب أولي هاي، ومن سجل مبادئه وجونه وقع، هذا ضو حريني، هذا ضو كل نقولي، هذا قلن قاضني، هذا حسمات أنا كشفتها، لكن بتبادي الشعبكم بأوبهن هذا، بتبادي أوبهنهن، بتبادي محيو بهنها من نمو، كو. horta waa inuu ka diidina in aan qof dambe oo muqleysan sidii mustafa oo kale uuna kaliiniga ga soo boodin taa iyada oo aan korliin uga keenin taa iyada koow markaynu sameeyno oo qof shacabku ay doorteen oo jecel yihiin oo ka soo dhaxbaxay oo lala xisaabtami karo u naxaya markii la helo taa iyada ay waxaas ruxmaatay inaga baabi kara laakiin markii liino soo qoodinayo nin aynaan ogeyn oo la baaro sida mina baarka lagu baaraya waa la meheehaya markii la meheeka oo ugu xun baa la keenaya inta hadda ordaysa hadda aan ogahay barnaanka ordaysa qaarkood ay شيخ شيخين يعني ملها وحكم ذيهين كو أوحن أي كم ذيهين تا أي هذا هرت إنه كده دالله مدك هو بعد حلوة مدك لو حوي إن هدف كينه محوي هاي مستقبلك هدف كينه مستقبلك إن سومالي قلب أي ليالنس أم دي دي إس واحد قرشي سن أو أن ده كرمال بود دجنية هاي أو شراء أو حزبة وأنا لفنا وأنا خريج منافستو ده هذا، فيبنا وأنا خريج وحني كره فيب بس أيها هدف له، I'm sorry، مركا أنو عليه هاي شخص جا إنه سكوب كوبا ما هجورجي سو كليه وإنه يسافيشر أو كل بقى الدنيا كسره وصعده ويسكوب بدله. هذه الشلة القرية وده تقرية ولا لا تجناته أما أفك لفتي سقرية هذا لا تجنات een marka onelf waxa u baahan tahay mabda'o oo qoriga ah inay bedelaan nacam ana kaan la gumeysi wana amsan hay gumeysi laakiin seen ooga dhaxbixi kara awad ma u leeyahay maya miska ka hayn kara een habashida maya sidan oo la noolaan lahan waa inaan sameeyaa anigu oo aan dadkayga ooga badbaadin laha oo aan dhulkayga la boobayo aan ooga badbaadin laha wadaadka hadal ii sheeg waxa khaldi yara la hada marka een waan soo koobay haduu ilaahay raado waxa ugu muhiimsan hal shay baan rabaa inaan ilaamiyo een wixii aan ku talagalay oo dhan waan joojiyay oo maan rabin inaan wax fara badan sheego sababtoo ah nimanka ayada hadaan markoo waxaan lahaa adu wada qeexdi nimanka wixii sababta qofka la dagaalamayso abdi ilay 2018 January 2017 markan mareekan aan ka hadlay kaliya baan qeexay sababta adagu la dagaalamayso qofku iyo horta baan dadka loo sheegaa waxaan rabaa markoo horta mustafa idin ka sheekay laakiin gadaalba iska bedelayo ninkan iyo wuxuu yahay ayaan ogahay een waxa weeye haduu ilaahay raado waxaan ku dhawaaqayaa oo aan kulliga inoo wada sheegaya xisbi aktivistiyaal siyaasiin gobolka ka soo jeeda in aynu isugu nimaadno shir weyn ka dhici doona gudaha Itoobiya kaas oo lagu la fagurayo maxaan mustaqbalkeena 2023 muxuu yahay sideen Itoobiya oo la noolaanaa sideen u dhaxgalaa sideen ooga soo dhacsanaa een midheena sideen u noqonaa dad hal hadaf leh هلا كل حزب هذا لكن تنت جود سيدان أوجا مدوي بلهين تا أيها الأيان إعلامنا يا إن شاء الله ماشى يجوبته يحل لك كذا البنك سو شيء دونا
مدة أيضا أه أي يعني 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 إنه بلن أه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان مرتي شرفتا يا قبن قابياش شركة سوا غيب قلي سيجار وحن السلام يا قدومي أحس بقفاب مدن الشيخ إبراهيم الشيخ محمد حاكلون سلام يا حمنا هون الف أدير عبد الرحمن ديري يو حسن بدل والسلام يا رجا كلاي يا يقول ميشي شوي بهذا صحافة دواء أدو مهسنتين الشرف ويا بينوت حينا كسو قيب قلو شر شركة حسبي غفاب مدن الشيخ إبراهيم يا حسبي جيسا حيكم دي الحسبي هذا كتشر ديك عنك يا سيدي انا لفي يكوى كلابا هذا لكن حسبي هذا دو مهم سنة ماشي كم غدوة وفاب يا حسبي وانا لف وحاسة انا كقبل هان نو مهم سن هذه أنا نهاية دعانا كسومالي قلبي هذا مقدسينية، and the man in the room بدوه سيدي لوش هين لها دعانا كسومالي ذا، of إبراهيم دير يو أو ونلف يو كوا كلا يبونا لين عليا ذا أفلاق ذا كلا النقطة إلا يسوي مادو، وهل حسب لنا النقطة مركز إنتوبيا وين وهل قيب سانكرنا، هذه أنا مركز بقول سنة يكب بدن هل مكسو تشرني هل جن كأني ده سيد محمد عبد الحسن أحمد جوري كصاب اللامي رونانتي واقوى ده دمليو السلفيو نفر اللي إحنا نيوانا لفودن بيسي ما تعلي هذا الله ينان كده بتقول لكن هذا الوضع كلها أنا لف مبدأ ما لها أتبان وح ما هاي إنه ده مبدأ أنا لف ما لها مبدأ أنا لف وحوية هاي مبدأ يدي كوي هرب أي كسو هالجمي يعني أنا لف كوري تاني يا سيد محمد عبد الله حسن يا أفري اللي حذنيو أها هالجمدي إسكت دوت الشيء بأهاين أو هراي الرادة أو توي كلا الرادة هاد اللي جيسن شري الرادة وحي قبل جاند مرينا يسيد لما اليو إس إل إف باك عادي بيجي الدوفان وهالجم بهالجم كي كلو كد دوت لنا يي مرك هالجم كأن وامد حد حد آن ألف شوك تنا أنت دول مشر دول مديد باشري أنت محن كده هاي وحلا دول مين أنا يدح حرية ربع شري إنا يا وحاج عنتو وجرة جمهورية أفريقان أو جحنا كي إثيوبيا كاسو أنا لكو أقولين وحبرشكو أقولين كلي حبض مدحيس وقشام كمان وحنا يندل كنا يدات كنا أجمعت كان جمهورية دي إن إنجليزي إيطاليانية ودوين سكولا حوالا قد حلي إثيوبيا قاچو إيه أيديس يعذر بالا قد حلا وحوالا قمر حلا حماس وكرديسو كوا أي حلو نبتنا وكوا أي أكتها إن ملور بديجة ولا الكيو وأتاعين يهين وسووا ليك كون وكون قاعدنا يو ضد كهرتا وحافي علفتو ذو قف كنتم مبدأ يشوا كهذا الله سعدين وآذو وضد كأن وحين ولا أنا هاي محي وأنا لفوا هالجمين سكمن كوي هرم محي وهالجمين كوي هرم وضد هذي بقاعدن أولي وضد عوان لف كسر حنيد أو شعب كود يدد كود إسكتر شيء كوي هالجمين سيجمين سيتوبي الله جه صباحه شيخ إبراهيم وسوا هالجمي وذادني وسوا هالجمي علماء الدين متشاهدني ما وكوجل درايستي وضدي أنا لفوا دمليو أسلف وقعتي ودين عكلي سرقي سو سونا وبل وبلشدة مع عالم كإندي هسا أسيجار الله وتشاهدني حد أنا فاب وحلا قيب سيتوبي يوكو فكرة وهذا في عن بل إنا هذا حد وحلي علك ورث من لقدي شيخ إبراهيم ما حسنت هاي وضد عاد حد وحكو وضد لكن وحندي الحين كأنا لفهان كفاية وهان إتوبي وحنا لقي بس نقوم أركيني فائدة كس ساعتها لما يدو والله يستقو وقولا إنت سبوا تكتان سومار ده هل حسبوا سمايا وأنا كاجي ما هدعلي نا هل جن كاجي دارا أذكرني ماذا هذا بلش هذا سأقول ربطيني وحنا قطع إن وحلا يا إنت كا وما ده سوماليات مرك أي قابة فجارها كهاليان يان لفري حدين أورك أون ألف أو ملايين وسواي هذا ما أنت هل كان تجنين ما إنا تجنين إتوبي إنت أنا سكبل جورسنو وإذا كان كأنه بدشوا يعني هذا الله ينعركين أو أنا رفع سببه يا هالجمة دي سعودية دبليو إس لف كم ده هيد مركا هذه أنا هالجمينة سامالد كلا إنتلات تجن دلوا بلهين لما أنت نادي أدبل ما هالسنتين شيخ إبراهيم وانكو جرب تاجن هاي لكن هاللوم يذوبه
ummada deegaanka Soomaalida haduu yahay Mustafa hadii aan laftaa yahay hadaa idinka tihiinba aad iyo aad baa mahadsantiin salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alhamdulillaah wa tanawwala laa salaatu wa salaam ala rasuulillaahi ajma'iin amma ba'd waqti uu iska yar yahay magribkan uu dhaw yahay aniga waxaan rabaa adii ilaahay raad daqiiqad inaan ka dhigo qof walba meesha jooga mansabka ku jooga ayaan ku salaamayaa xisbigan feb waxaan rabaa aniga nasiib ayaan u helay maanta endorsement aan ku sameeyayna adii ilaahay raad waan taageerayna anaga xisbiga iftiinka cadaalad iyo horumarka ah maxaa yeelay mar rabna wixii nagu dhacay markan doorashada aadeenay inay ku dhacaan Sheekh Ibraahim adii ilaahay raad meel walba isugu yimaado waxa fiican inaan is xasuusino ilaahay inaan is xasuusino laa gheera fi kathiiran min najwaahu illa man amara bisadaqati aw ma'ruufin aw islaahu bayna an-naas saddexdii loogu talagalay inay shirkan ka soo baxaan unbay noqone maadaama abaaro la sheegay waa in macnaa sadaqadaan isfarno ma'ruufkan aan isfarno islaahu bayna an-naas kana wax kala ma ahan waxaan leenahay DDS iyo Kenya oo joogna maanta iyo hadii ilaahay raad Jubaland waxaan rabnaa in la taageero Sheekh Ibraahim maxaa yeelay shakhsi jeebkiisa waxba kama noqon karo waa inaan taageernaa dhaqaale ahaan ku taageernaa aqli ku taageernaa adduunka maanta waxa la maraya talooyinka lacag baa lagu bixiyaa tala ku taageernaa xukunka ilaaha bixiya qul allahumma malikul mulku tuuti mulku man tashaa hadii ilaahay uu ku guuleeyana waxaan rajaynaynaa ummada uu xukumi doono inay mid u ahaato tala asagaan siineyna waa haduu ilaahay yiraahdo waxaan jecelnahay xikaayo waxa jirta aniga macna cilmi nafsi aanahay xikaayo waxa jirta dhahaysa meesha uu wada hadalku ku dhamaaday inaan isku dagaalno in istiid aan isdagaali lahayn meesha aan heshiin lahayn meesha dagaalku ku dhamaaday hadday wiilasha naga dhamaadaan heshiiskeena waxba ma taro waxaan soo jeedinayaa dadka DDS waa dad walaala ah cadow baa haysta inay midoobaan Sheekh Ibraahim waxaan leeyahay waa scholar u qalma waan taageerana hadii ilaahay yiraahdo qolkayga waxaan ku soo qotimaa qolka rasuulka sallallahu alayhi wasallam ittaqullaaha haythu ma kuntum meel kasto aan joogno ilaahan ka baqno fear god wherever you are hadii ilaahay dadka ay ka baqaan wanaagnu way ka shaqeynay maamul fiicanna way sameeyay dad dadka xukuma wanaagsanna way keenay hadii ilaahay yiraahdo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad baad mahadsantihiin bacdallah waxaan mahadcelinaynaa xisbiga feeb iyo mas-uuliyiintiisa sharafta leh soo qaban qaabiyo shirkan oo horgalkayaa gudoomiyaha kuxigeenka feeb Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Daare kulli hadalka adeerkay oo mas-uulkaygiiba yiri oo ku hadlay xisbiga afkiisa wax fara badan aniga iima laamna waxaan doonayay inaan iraahdo laba kelimo mid waa mid la iska wada tabamaray oo waa abaaraha waddankeenii ka jira iyo dawlad xumada haysata ee aan wax gurmado oo abaarta ku saabsani ayna ka jirin arintaas waa inaan ka tiraayno dadkeenana sidaan u taageeri lahayn inagu aan isku tashano isdhex orodno kulli waan ogahay oo ma leeliyeenin waxbixinta iyo garab istaaga dadkeena baahan marka arintaasii waa arin laga murugoodo abaar xun baa haysata oo aan ciirsi lahayn oo aan qeyla dhaan lahayn oo aan dawlad wanaagsan oo la falgasho aan ayna haysinin meeshaas inta kale ururka ONLF sida uu xubinkii iga horeeyay baa shaqariyay maalinka masiibooyinka iyo xasuuqyada maalin baan u sameeyno oo cayinay iyo bil marka waa in yacni la xusuusnaado oo anaga kelin nagu ma ahee waa xasuuqii tan iyo soo dhacay 100 iyo intaas oo sano xilligiisa maxaa Cabdi Xasan qaxbaan galay xilligii 46kii qaxbaan galay xilliga xasuuqyadu soo daba socdeen qaar kanooni baa loo yaqaanaa qaar maxay baa loo yaqaanaa qaar gumaad baa loo yaqaanaa qaad gumaadyadaas aan u sameeynay bil iyo waqti la yaqaan iyo maalin marka in nolo aaneyo oo la yiraahdo maalinka waa maalinka oo aan la faafaday ma aha waa maalin nalala aqoonsado la xusuusto murugada iyo wixii ku soo dhex jiray loo baahan yahay ta kale waxaa la dhigi jiray oo doonayaa in yar taabto ururka ONLF
قبيل با كدح دما هيا سدا درتيد قبيلوين بدن با waxay dhigi jireen saasaanan ugu hoggaansameynin waxay ahayd marka hadda feeb oo kale in ay loo bato dadkaasi ay u bataan oo xisbigan uu xubno fara badan lahaado hadda waxaan u maleynayaa xubnihii feeb ee kulli miisaan bay ku fadhiyaan halkan ka daata waxaan doonayaa xubnaha feeb inayna noqon kuwa yaan maartay ashin ku aadaane kuwa maalmaha shirarkooda iyo bilahooda qabsada qaraankooda iyo qaraan buuleeya xisbigu iyo hawlahooda ka soo baxa alle sheekh ibraahin waa halgamaa wuu soo halgamay ururkii al-ittihaad soo hoggaamiyay oo soo dagaalamay Itoobiya uu la heshiiyay saarannagu markii dambe uu la heshiinay haddana halkankii wuu taagan yahay laakiin markaanu isku yar darsanayna siyaasada ee kaliyuun baa noo muuqda marka waxaan leeyahay xubnihii dhigi jiray ooda sida darteed baan dib uga taaganahay feeb ha ku biiraan aan istaageersano hal beej aan wada akhrino hal waxa inaga wada maqan xaqiiqadu waxa weeye dalka iyo dadkaasi waxay u baahan yihiin maamul wanaagsan bay u baahan yihiin maamulka wanaagsani sidii dadku ay jecel yihiin ha waago waa in dadkeena mar wax la weydiyo oo ruux ay iyagu doorteen meesha uu matalo hala dhaqmo Ethiopia uu san la dhaqmin cidu doona ha kula tirsado xaaladayna kaafiday waa taa oo sida adduunka aynu maartay looga nool yahay inuu noolaano waxa lagu dacaydinayay bal sida bini'aadamka inuu noolaano yaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya fiirnaa oo sidoo kale waa xaqiiqo weeyaan hadda hal meel baan joognaa cidii nin waliba wuu garanayaa ninku doortay ninkii uu doortayna wuu garanayaa xaaladda ilaa la gaadho dadku ma miyirsanayaan taasna waxaan leeyahay xisbiga feef xubnihiisu kor ha u soo baxaan waliba ha u bataan dadkii annaga nagu yarnaanaysi jiray waxba idinka dhaxshan qarahaya ha laga dhexelo taana intaasaan iyadana kaga baxaya midda kale ceelo uma qodna cirna uma diin ceelo uma qodna isriixriixa dadkeena ka jira ilaa heer qabalay heer degmo heer gobol heer deegaan waa maamul xumo weeyaan kaliya waxay khibrad u leedahay dawladdu nooca isku dirka ah ee labada beelood ee is-agdegin ay isu qoomi lahaayeen halkana aniga in raashin laygu siin aleelahada lagu siin booyadina ay socoto aniga ima socoto arrimahaasi khibrad u leeyihiin laakiin waxaa ka maqan in dadkii ay la walaaleeyo dadkuna walaalo ay noqdaan arintaas ka maqan waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd waqtiga aynu helay iyo fursada aan helay nabadgelyada cid uga faa'iideysa meesha inay tagto yaa aad u fiicnaan lahayd runtii 5 sano oo hadda wax yar ka dhiban yahay ee meesha joognay way inaga khasaareen waa 5 sano ayna xabad siyaasadeed ka soconin deegaanka intaas oo jidid gooyaan ee ururada ka dagaalama gobolka iyo dhigi jireen oo masuulinta u dhigi jireen gaariga ka soo dhaqaaqay jigjiga goday wuxuu u soo dhigi jiray intaas oo habeen wadada laamida ah ee la sameeyay gurmad baa loo sameeyay waana waxaan xilligi xataa la sameeyay ay qandaraaska ku qaadatay malaysiyaawi islaantisu gurmadku si uu degdego oo maartay qabaalku uga gaarsiiyo xabad oo dhacayso meelaha lagu dagaalamayo yaa wadada loo hindisay sida ay tahay haddana ma aynaan ka faa'iideysanin hadalkaas waxaan doonayay in uu aan fariin ka dhigo oo aan idhaahdo cid ummadda iyo dadka uga faa'iideysa nabadda la haysta yaa fiicnaan lahayd inay meesha timaado aad baad u mahadsan tihiin waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonimo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu raxiim allahumma salli ala sayidina maxamed dadka meesha jooga waa salaamayaa waa sharafta leh mahadgaar ilaahay baa iskala hoo meesha noogu isugu keenay ثم waxaa iyaguna maasan cidii noo soo abaabushay shirka ee inoo soo keentay waxaa kaloon mahad u jeedinayaa gudoomiyaha ama gudoomiye ku xigeenka ururka feeb oo isaguna haddana siyaasi oo rug cadaa oo kulli shirka loo qabtay marka shirka culayskiisuna halkaas uu jiraa intaana halkaas iyo labada kelimoodan doonaya intaana oranin waa muhiim dadka magacyadooda in la yaqaano Ibraahim Dheeri iyo Cabdiraxmaan Dheeri iyo waxyaalahaasi kuma haboona waxaa la rabaa in la yiraahdo hebel hebel oo waxaas haddii la iska yiraahdo Ibraahim Dheere ma munaasab uma aha meesha qofku uu joogo
أنا كل عبد الرحمن يوسف فرح بالي هذا أنت أنا كجود بو شركو صليك بولي هاي أحبين نو نمت شيخ إبراهيم يفاب بينو مرتي أون هاي وحي كالو القدرة واون قرحن أدان إن يركهد له وان كو خصبنا يقول لفنا كهد هذا الله كل أنا آيات أتعلم باميشة كييري أرخذوا أون لفوالي يقان واو أرور قبني مدونة أو ليقانو إدى كاقرصون طينا هدير بها أغادو صدن صنو حبت خيدة يوالي يقانا وحمليان كدوا كن فواي كبركعي كهول قبي وحبني آدم الغصم يوضم بصومري سياساتنا ويس بدبدشا هدو شلت تحبت وديمانتنا سياسات بو بدلي عرنتي marka cidda horta ka qarsoon tahay oo leef waa urur siyaasi ah oo gobnimo doona shalaybo ah maanta uu yahay barina uu ahaan doona ogaadeen inuu xoreeyuuna u jooga horta nin walba sida kaniinka taa u liq ciday ka dadan tahay bin aadam kuna hadde markastaba waxa laga yaabaa inuu isku meel دليش أما أركتدو إن الميل وده تشوجين ما قرصوا ما نقرصونا ميل والبحان لتاعنا وجدين إياه حروده هدانو إثيوبيا لتشوجني هدانو دبي لتشوجنا وهالكاس بانوس عنا هرت تاسوا هرمارين إدعي كده أنت أونلف محيطهاي تاسوا هرمارين أنت عصوي يهرب ما بعدي ده أورك وحلا جبت لي ماله ما أنتوا حبيت الرده إياه ما أنتوا وجوده أنا تجوع ديبه ده نتجوع أنت عمر كان كده جد بو وحنا أديات وقت ترانيون يا هرب تبارة هاد لك كتيرة أديات بان وقت ترانيون يا هذا نورنا هنا ميل بوان كذا هذا الله وحي لقبان كرانا ددوينا هي الدوينا هبوان جارسينا وينا يستاهلان داد كاسي ان لو قرمدو ولكن هدى دل كوا دل قميسي كترو ادكو قميستا يعني وحويا ننكو قوراي جيت هاركو ماتشي دي ويان وحي نكسبنا ايثيوبيا ان حكومتا او دولة قميسي ماركا وحلوكا ان ربطا انك انما ربطو marka taa horta waa inay cid waliba ku tala gashaa taas waa xaq gaar ah oo waan ka xumahay aan ka tiraynaynaa hadaan ururnaayna meel badan ma ka sheegney waxa kale toon eedeynayna aniga waliba afka ururka ku hadlaya oromada dul balaarsiga ku wada iyo aan farta ee maalin loo dalka naga talaabooyin iyo taakooyin soo galaya taana waanu eedeynayna توان اوت القادن تونيه توان قول لهينا ما اها تاسينا وحال كاس مرحبين انكو ديرادو هدواني جي مركو ربو هرم ريادو شركو ميل بول صعدا انتا مركا لغسي قدبو وحان نشالتو اما سوسبوعي هوري او برور ديقيني حسوقي دي كدعيي تالكا تدكر هيرو غاديني اللي حسوقيي iyadaan anoo chaansan ka faa'iideysanaya dadkii la xasuuqay intii dhimatayna Allah uu naxariisto in markasta la xusuusiyo waa waajib ay nagu tahay waxaan ku soo ururinaya dalka waxa xukumaaya ee gumeys dalku gumeysiga ku jira mar haddu gumeysi ku jirana wax walba waa in laga fishaa cidna gumeysata wax walba waa in laga fishaa marka waxa weeye inaga lay naga raba inaan sameeyno gudiyal
أما أوديال أما أقويان إن قال إن قربان تنو كما هيسقسنا دت كأن إن أقرمنو هداي نيتوبي كسرنا أما دت كأن قميص وحبك إن وقصروي معيان مركه وحان كت لنا هي وحان كت لنا هي إن قوين نفرق ككانو إن قوين نسحل كانو إن قوين ندت كأن أقرمنو إن قوين نشقدين نقبسنا مركا وحاليا لوحي هولها أو كهبون أو نجعسوا هكذا ديار بانون هاي ديار بعد ما سنتين مرة بينان ماركت الشركة عدي لو تلك الوقت هذا قاتو ديار بعد ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ضمان تدوينا ماشي خاصة قيب قلي مدرسة شركة فاب شركة ديمقراطية دي سنانتي عدالة فضلال كي يدلو ديغان كبالله بضا وكد يوان قلسن وحان لينا هاي كل كورس وحان سلام ايا ضمان داد كان سلام ايا سلام كدي بحان سيقار وسلام ايا مرتضى نوتي ميد قدوميها حزب قاس شيخ إبراهيم شيخ محمد ينوح صبونا نم مارتا وضن كينا تجنن في فرعوننا بقى وربحنا كهيي سجنا سيجارة وسلام يا سلام كذب أنا قو وحنا هاي واس كقوم هذا حزب المئه قوم هذا ورد حزب يديسا يا الصومالي ورد حزب يدور ورد واس واحد حزب قار مي ساس ها تو قلقة استوئي يا رتا أتلا وحزب قا نو كار نو إمو دانو قولي صلاة دين ثم تلي يعني إمانة يا ساس هذا قان إنسان وحن ما رتا إيش ير مري ورقها الصو قري أذ وحي عرب مهم أكو قرن وأذ مهم وأ أكو قرن حزب كستاب لكن على إيه عندك اللي والبوح وكشدو كلبها حزب والباي dad kiisa wuxuu qabto umbo kala bix xisbiga dadkiisa ka aamusa ee marta ay u hadli waaya ee dhibaatooyada taala ka hadli waaya isagana wuxuu ka tabi uu marta ay meeshii qalankii iyo wuxuu ka tabi foodkiisu ka tabi dadka waa la soo jiita waa loo hadlaa waxaan maleeynaa Sheikh Ibrahim muddo dheer hadda uu hadlayay dowlad deegaanka isaga uu af dheeraa laakiin tolmuuna helin dowlad garab qabata oo ku garab istaagta dhaqaale iyo hawlgelinta muuna helin dad isku xidhan oo garab istaaga oo maarta ay ku maalgeliyo muuna helin waad ogeydeen xisbiga isagu uu istaagay ee isagu uu maarta ka diwaan galiyay deegaanka ee maarta ay uu meesha isku keenay waakii weerar har cad lagu qaaday ee kolkii hore gurigiisa laga qaatay kolkii dambana xafiiskiisi laga rartay oo dhibaatada loo geeyay loo geystay taa waan ambaareynaynaa aad baan u xunnahay arrimaha soo maray laakiin ee Mandela 25 sano jeel ku jiray madaxweynuna noqday adiguna madaxweyne inaad noqotaaba laga yaabaa hadaalin baan leenahay aad baan maartaa inta kugu dhirigelinaynaa jeel baa loo geli doonaa oo jeel rag hore soo gali baa jiro haddana waa loo geli in maarta ay la dadaalun baa muhiim ah hadaba xisbi walba wuxuu nagashada uu nagu yeelanaya waxaad ogaataan maanta haddaynaan qori ridaynin afkayaynaan ka aamusin qof walba meeshu joogo ha ka hadlo dhibaatada waa sheekha qaralaas iyo gobolada uu soo maray mu sheegay meel walba dhibaatada way taalaa meel la gurmadna waa maqna dowladdi deegaankuna waxaad moodaa way ka hurdaa tii federaalka inaan la gaarsiinin iyo inay danka lahayn labada midkood weeyaan iyaduna dadka uma danqanayso dhibaatada dadka haysata waa in maarta ay meel walba looga istaago loo hadlo haddaan si kale loo gaarsiin karin waa inaan dadka loo gurmadaan oran lahayn dhammaan saasaan leenahay waana maarta ay xisbiyada mucaaradka haddii gacmo wada jirba ay wax ku gooyaane isku duubnaadan leenahay
ujeedadiinu midha ahaato wadankaas saad u badbaadin lahaydeen ee maartay qalinka ugu badbaadin lahaydeen ee xuduudihiisa u sugi lahaydeen ee maartay in dadka dhibaatooyinka haysto oo hadla lahaydeen inta ku dadaala yadan leeyahay qoladaan xabad la ridaynin waa in maartay xabad laantu dhul badan baa lagu kala boobaa hada laga cabsan in dhul badan baa la qaadani waan ognahay waxa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka socota waan ognahay dhibaato badan baa ka taagan xuduudihii baa la qaadanaya dhulka xuduudba ma aha caasimadii baa la qaadanayaa agteeda arkayay dhibka ka taagan waan arkayay wax ka hadlina male baawci iyo dhimashada maalba timaada wax ka hadlina male reer gari la yiraahdo oo ma u baabayba wax ka hadlina male xagan kale to maaratay dadkan kala dhibaatada haqaysataa ay wada aragtiina abaarteen dhacday col iyo abaarba wadanku waaysta labadiba la aad looga hadli maayo waxaan oran lahaa anigu anoo ku hadlaya afka golaha salaadiinta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo kuwa maaratay geeska Afrika inay maaratay arintaas si degdeg ah in gobolka Daawo gobolka Liibaan gobolka Afdheer iyo gobolada kale dhibaato haysto in si degdeg ah loogu gurmadaan oran lahayn wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh bismi llaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa sallallaahu wasallam calaa nabiyyina muxammad wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin kasoo qayb galayaasha iyo guddoomiye sheekh ibraahim ururada kale oo jooga dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaa nin kastaba magaciisa iyo maamuuska uu meesha ku fadhiyo saakay umbaan socdaal ka yimid oo runtii xog badan ma hayn laakiin ujeedka aan rabo inaan kalimadeeda ku soo koobo waxay tahay maalinba waxba taagan wax maanta dhammaanteen inaan ka midaysanaan ay muhiim tahay muxaafid iyo mucaarad iyo cid walba oo ah xaaladda bani aadanimo oo ka taagan geeska Afrika khaasatan gobolka DDS runtii aniga saaki baan muxuu ah shaqad balad sabab ka soo baxay inshaallah waxaan joogaa gobolka Daawa in xaalad bani aadanimo oo runtii aad iyo aad u adag baan halkaas aan ku soo arkay kolay baraha bulshada nabriyahan waad kala socoteen gobolka geeska Afrika suguud isagoo dhibaateysan waxaadna dhibaatada ay u sii badan tahay saddex gobol sida laamaha dowlad deegaankaba ay qiimeeyeen bilka hore waa gobolka Daawa oo lambar 1 ku jira waa gobolka Afdheer oo 2 ku jira waa gobolka Liibaan oo 3 ku jira saddexda gobol runtii xaalad bani aadanimo oo maanta hadda cidna aan kala gabanayn hadii xataa xukuumadda ayna shaacinin in meeshaasi ay ka jirto macluul waxaan dhigi karnaa maanta gobolka ku dhigan oo Boorana oo Oromiya ka tirsan dowladdu way ku dhawaaqday in xaalad bani aadanimo ka jirto miisaaniyad baa loo qabtay ilaa gaaraysa 35 bilyan gaaraysa ayaa loo qabtay madaxweyne ku xigeenka ayaa ka ah maxool wadeen runtii gobolka Daawo hadda aad u maqleyna in la maqlo waxa ka qayb ah ayaga deris la ah marka dhibaatadii dadkii soo gaaraysay yaa arkay laakiin gobolkeena kale ama Afdheer oo runtii aan ogahay waxaan soo maray gobolka Afdheer aniga bishii koowaad oo sanadkan bilowgii baan soo maray runtii xaaladda maalinka ay ku sugnayeen ay wili ku sii sugan yihiin waxaan umaleynayaa xilliga horta wax xoolo lagama fikiray laakiin dadkii baa khatar ku jira Liibaan waa la mid inkastoo roobabka qaarkood laga helay wixii ka shisheeye ka koreeya 100 maayo laakiin xaggan hoosana asagana dhibaato weyn baa ka jirta runtii sidaa darteed maanta aniga waxaan ugu soo qayb galay shirkaasi anigoon la cabsanaynin oo hadda shir uu qalqaalinayo Sheikh Ibraahim iyo ururka FEB aanan xubinka ahayn laakiin hadda sharaf ii tahay inaan ka soo qayb galo halka waxaa fadhiya nin saaxiibkay oo saadadi ah nin walaalkii oo Yusuf Sayid la yiraahdo ayaa waagaan jaamacadda jooga Madiina yaa waxaan si sir ku dhageysan jirnay codadka afjarno aniga oo aan la fahmin yahay xataa reeraha oo qabta xataa kama tirsanay laakiin afjarno waxaan dhageysan jiray waxa ay tahay mathalaysay waxay dhibay oo dhulkayga ka jira yaan dhageysan jiray gabadheedan ayda halkaan joogto iskuulka Star Sheikh joogt ayay oo aan la fargargar siin jirtay anaga kama tirsanayn laakiin Ciisa waxay dhahan rag waa meel xun joog ma jaa joogto waxba laga noqdaa marka hadda maanta cid aan hadda ugu geheebaysanayna anaga oo laga yaabo aniga hadda mowqiciga inaan ama garsooraha ama nin culuma ahay oo hadda hal xisbaan ka tirsanayn haddana urur inaan kala qayb galo xafladihiisa waxay tahay sharaf hadii uu deena wax u soo kordhinay kuwa hadda meesha jooga maanta mas-uuliyadda haystana inkastoo ogaa ninka sabade nin xil qaaday eed qaad oo iyaga ururada maanka xil ka qabtaan la eedeyn doona hadda maanta iyaga waxaan ku haysana waxay tahay inay ka gaabinayaan arrimaha bani aadnimada gobolka ka jira cidna looma qarinayo arrinta ayada
runtii bilka hore qiimeynta la soo diray oo gobolada timid oo xafiiska masuuliyiinka iyo xafiiska caafimaadka ay qiimeeyeen dhibaatooyinka ay ka hadleen ilaa hadda laga soo jawaabin een hadii la daba galo oo la weydiiyana waxa la leeyahay dhibaatooyin kale oo xataa laga yaabo inay xuduudaha ka baxsan yihiin laasha ka dad walaalayaa ay dhibaato ku dhacdo waa in loo gurmada laakiin kuwa gudaha aha oo waliba xogaa dhibaateysan in wax kale lagu mashquul waxay sunaysa in xogaa maxay arinta ayda nafteeda ay gaabis tahay marka dawladdu waxa nagu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu suuragalsan ee ugu jawaabta xaaladda bani aadanimo oo deegaankeena si guud ka jirto laakiin waxa muxuu ahaa aan si special ugu boorinaya in gobolka xaaladda gobolka daawa iyo afdheer iyo liiban oo waliba aan aniga islaahay gobolada dabuubka kilinka koonfurta kilinka waxaan islaahay mararka qaar saxiix maanta dhibaato ka jirta gobolka city oo muxuu ahaa colaadaha iyo halka ka jira Itoobiya gudaheeda in xal nabadgelyo lagu soo afjarana waana taageersanahay annaga gudaha nafteeda waxa laga wayaa riix kala jira laakiin arrinta bani aadanimo oo dhibaatada ah waxaan dawladda ugu baaqaynaa in sida ugu rasaa badan loogu jawaabo hay'ada fara badan baa jooga hadda gobolka Liban oo kale aan ka soo jeeda ilaa hay'ada fara badan baa jooga maanta magarba ilaahay inuu ku dhaari inay tilahay UNHCR waxaan u qabtay gobolka dhibaatada ka jirta 100 milyan yaa loo qabtay oo biyo dhaamis ah waa 7 degmo oo kala baahi badan oo kala dhibaato badan marka sida ugu rasaa badan dawladda waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas ay wax ka qabato haddana wax ka qaban karin waxaan isleenahay waati ugu yaraan ittaqi da'wata al-madlum ya dadka muxuu ahaayay dhibaateysan oo mararka qaarkood waxa qabadkooda xataa runtii asagoo gaabis yahay oo mashaariic badan aan ogsoonahay oo jidan leh oo buundooyin leh oo iskuulo leh dhamaantood waa ongoing maanta waxba kama qabsoomin aniga gobolka intaan googa hadii maanta dhibaatadan lagu sii fiirsado ugu sii socod sida ku sii socoto waxaan u maleynayaa inay dawladda mas'uulaha halka ka iman doonto waa la wada xisaabtamaya aad baad u mahadsantiin mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa madasha aad noo qabteen waad ku mahadsantiin salaamu calaykum raxmatullah hadii aad baad mudan u mahadsantahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فرصه في عن بيتها هي فدغي كوباد حزبغا فيب نيروبي كسو قبن قابيه ويه كاني marka waxaa la dhigi karaa waa fadhi dhagax dhig ah waa fadhi bilow ah waa fadhi jaliyad iyo wakiil u sameyn ah xisbiga feb waxaan u mahadcelinayaa dadkiina sharafta badan ee nagu sharfay ka soo qayb galay oo ka yahay ururka ONLF mas'uuliyiintiisa gudoomiyaha bariga Afrika xubnaha golaha dhexe aad ugu mahadsan yihiin martida kale ee dhaqanka iyo aqoonyahanka siyaasiga madaxweynaha Soomaaliya uu istaagay walaal Cabdir Amiin aad iyo aad dhamaantiin mahadsan tihiin gabdhaha oo runtii ah laf dhabarta hawl kasta oo la qabanayo gabadha hadda halkan ka hadashay inay halgamaa tahay waxa uu dheer waa gabadh activist oo xagga media aad ugu fiican aniga ma hadlo muqaabala ila yeelatay marka runtii gabdhaha inay ka soo baxaan gabdha dadka anfaca haya aad iyo aad bay fiican tahay hadalkaygu waa laba qaybood qaybta koobaad waa gobolka qaybta labaadna waa xisbiga ta koobaad ee gobolka deegaanka Soomaalida yaana muhiimiya xisbigu ahzaabta jirtay oo kamid ay waan ka sheekeyn doonaa waraaqna waa la idin qaybiyay ku qoran tahay laakiin qowmiyadii Soomaali la dhigi jiray Itoobiya ku nooleyd taas aan rabaa 2023 xagee u jeedaa xageen u jehaynaa xagee u socotaa su'aashaas oo islaahay siyaasiyiinta hadda xilka noo haya kama jawaabaan yaan bal islaanahay armaad u heshaan jawaab si aan u fahanno marka waxaan rabaa inaan isuukin soo xiro meeshan Itoobiya la yiraa taariikhdeeda inaan wax yar ka dul istaagno si aan halkan ugu xidhno marka koobaad Itoobiya waa taayir wareegaya madaxweynaha ka dambeeyay u dhaamaa waxa la yiraahdaa Mililik waxa dhaamay Haile Selassie oo wuxuu dawladda ay buu sameeyay ka isagu dawlad ma ahayn koox oo wuxuu madax u ahaa maanta gobol hebel tagto qabsata wax yaalana qaadata saas u ahaa Mililik Haile Selassie ayaa dhaamo wax dawlad weyn buu suureeyay oo madaxda qabaailka iyo waxbu sameeyay oo waxbu adigu waxa la yiraahdaa dhagax dhigay isagana Mengistu dhaamay Mengistu markuu yimid wuxuu yimid nin boqor oo dadka iska leh geedaha iyo dhagaxa iyo basharkaba
waxay u qaybsanaayeen wiilasha boqorka gobolkeena waxa la yiri waxa lahaa ninka gabadha laga tirin jiray maxaa ina mililiga ah ina xayli salaasaha ninki la yiri walbaadan adduunka kugu jecelay maxaa ina adaan wiil xayli salaasaha dhalay ya lul ya gobolkeena lahaa baa la yiri milki ahaan u lahaa ninka la yiraahdo shuucib waa aad u liita ninka la yiraahdo mangista laakiin muxuu keenay waruxur dadku waa muwaadiniin tibiya qofka muwaadinka waa muwaadin isagoo wixii dulmi markaa uu sameeyay ha sameeyo marxalad ka yara fiican buu soo gaadhsiiyey waxaa ku xigay malla zanaawi isaguna marxaladii tu ka fiican buu keenay oo wuxuu keenay wax la yiraahdo federaalka qowmiyadaha ku dhisan oo inta hadda aan innaga noloshooda nagu soo yara noqotay luqadaadii wax ku qoraa lagu yidhi baarlamaan yaroo gooni ah lagu sameeyey madaxweynaha lagu sameeyey qaybtii waxa lagu sameeyey cadaaladda ciidan gooni ku ah maab iyo khariidaa lagu sameeyey calan waxba lunayo sameeyey isaguna wuu dhaamay innaga qowmiyadda kale ugu dhib badnaa baan ahayna intuu joogay uu gumaaday haddana sidaa ay tahay mingista isagaa dhaamay runtu waa saas marka aan u nimaadno hadda abiye axmed isaguna wuxuu dhaamay malla zanaawi maxaan rabaa marka inaan idhaho ethoobiya waa taayir wareegaya oo xagga isbeddelka u socda innagu intaba isku hal luqo baan ku waajahnay kulligood milili ka soo bilow ilaa kan u dambeeya wixii buurtaa ka soo degay af amxaar ku hadlina gaal af amxaara la yidhaahdaa budhkun baan inagu haysanay shaqadeenna ma ahayn kajaan iska bannaanyay kuna ka bannaanaynayo saf umaan ka maraynay iyaguna falsafo ahaan isku aragtiba inta badan inaga ahaayeen oo inaan ethoobiya nahayba inoo maynan aqoonin ama aan kamid noqon karaa xataa nin baa wuxuu yidhi qoraa ahoo nimanka reer galbeedka deegaanka soomaalida buu yidhi inay ka go-aan inta dhibay u baahan tahay in la-eg bay u baahan tahay ina ethoobiya kamid noqdaan ma fahanteen halkaas dadaalka aad ku bixinaysa inaad kaga go-do ethoobiya ku la-eg baad u baahan tahay inaad kaga mid noqoto markaad hadda xafiiska tagto waryaha soomaaliya baa lagu dhihi iyagu isdhihi maayaan oramigu waa muwaadin amxaarku waa muwaadin adu si kasta haddaad isugu dhadejiso waryaha soomaalin baaba kuu taalba marka waxaan rabaa inaan dhaho iyadoo sidaa ay tahay haddana waxaan isleeyahay laba tajribaan samaynay hadda 1990 intay tigreegu joogeen laba tijaabaan samaynay tijaaba waxay ahayd mid dastuurkii ay qoreen aan ku dagaalanay oo nidi aftihan laga qaado baarlamaankaas wuxuu ahaa soomaankii 94-kii oo madaxda ka ahaa shahiidkii jire qalinle xasan jire qalinle waxaa la aaminsanyay tigreegu dileen hawshaasi ogaada hawl ma aha iska wixii ama anu maxkamad mihi laakiin waxaa la aaminsanyay inay dileen ninkaasaa baarlamaankii fadhiisiyey dastuurka ethoobiya waxaa ku qoran in qof qowmiyadda hadduu baarlamaankeed isku raaca uu go'i karo gacantaa loo taagay aqlabiya loogu taagay weerarkaad ogeedeen baa ka dhacay oo annagii ONLF duurka nalagu geliyo dagaalkaad ogeedeen nalagu qaaday yacni wixii dastuurka ku qarnaa ee qalinka ah inaan ku go'naanta macnay waana waa kii nalagula dagaalamay qori baan qaadnay hadda annagii ONLF annana 20 sano ku jirnay iyaguna 30 sano ay ku jireen qorigiina waxaan aragnay hadda waqtigan la jooga in uunan natiijo badan keenaynin ugu yaraan isagoo mar walba khiyaar yaa la yahay haddana laakiin maanaan nooba muuqanin natiijadii aan rabnay inaan ku gaadhayno 30 sano kadib khiyaarka saddexaad ee haddana hor yaalla waxa weeye warbal qalinkii laftiisa aan ku soo noqonno oo generationkeenan aan isku dayno 30-kii sano generationkii la baabi'iyey mustafa maalin ood ka khudbeeyo wuxuu yidhi waa lost generation waa jiilkii dhumay buu yidhi jiilkaa 30-kaa sano runtii marka hawshaas aad dab u fiiriso waa saas 30-kaa sano TPLF waxay samaysay dad nooc kale ah oo wuxuu ka naxaya ba aan jirin hadda corruption baad laga hadli soo maaha qabiil baa laga hadli soo maaha waxaan o dhan iyaga ma diirinaya dadka meesha jooga aduu ku diirinayaa adaa meelaha ka yimi dibadaha iyo waxaas iyagu waxay ku leeyihin waaba jaanise waxaan rabaa marka inaan dhaho bal inaan hadda wax badbaadin karno taas weeye istaraatiijiyada hadda aan matalayno kolleyba aniga iyo inta ila aragti ah aan isleeyahay siyaasiyiinta deegaanku hadda saasay u badan yihiin ee raggii soo halgamaya waxaan u imaanayaa marxaladan abiye maxaa fursa ah oo jira marxalada abiye 4 sano hadda joogaa waxaan u qaybin karaa 4 marxalo ama 4 muuqaal marxaladii koowaad ee abiye waxay ahayd marxalo cajiib ah oo 1 sano shaqaysay marxalada waxaa lagu xasuustaa habka uu ku yimid waa habkii koowaad ee isbeddel ku yimaado ethoobiya taariikhdeeda ethoobiya nadaam baa nadaam dili jiray xayle salaase mangista intuu u yimid oo kurka qabtay buu kursigii ku fadhiyay hoostiisa ku aasay markaasuu yidhi anaa madaxweynaha
من جستنا وحاوي من زناوي وحبط كجس عري والنظام أما سيستم بدلوي لكن حبكو أبي أحمد كوي مد وحب كهر لإيطوبيا كعضون شعب إذا هرتب المركب كوبات isbeddel inuu jiraan rawaan aad ku qanciyay dad badan baa ku dhimo ogtahay gaar ahaan dadkiina Nairobi iyo inta ku nool wadamadan aad isaga furfuran bartay wari Ethiopia khair malaba iska ka dhimo ogtahay marka waan aad ku qancinaa inuu wax jiro oo loo baahan yahay laga shaqo galo habku ku yimid waa kacdoon shacab waa mudaharaad qori iyo jabhad midna kuma iimaana Abiy Ahmed ko waxa ka dhashay kacdoonka isaga ahaa waana markii koobaa taariikhda Ethiopia saan idin sheegay waxa ka dhashay in aniga iyo adiga iyo kulli qoomiyadkan oromo iyo cafar iyo kulli waxaan nahay dhaxal aabahood uga tagay labada qoomiyadoodu sida aaminsan yaa meesha joog jiray caawa waxa wax weyna qoomiyad sideenoo kale loo guumaysan jiray oo waliba guumaysiganay inagu dhacayna wax xoolaley baan hawan guurguur jirnay iyagu beer jooga oo tan iyo mililig ilaa mingistay halkaan lagu wada mari jiray inay xilka gacanta u soo galay waa isbeddel horle oo Ethiopia ku cusub oo la rabo inaan indho horla ku aqrino waxaan isleeyahay markii uu yimid Abiy Ahmed wuxuu ku dhawaaqay mashaariic aad u qorqorux badan waxa uu ka ahaa in la sameeyo wax la yiraahdo geeska Afrika la isku furo geeska Afrika hadii la isku furo ayaa faa'iido koobaad leh aniga qiraa'adayda Soomaalida ah yaaba kala xidhan horta Soomaaliya hayni sheeg yaaba la isku furiba marka loo leeyahay geeska Afrika la isku furi laba nin oo oromo kala xidhan miyaad aragtay laba meelood kala degan laba nin oo amhaaro kala xidhan miyaad aragtay laba nin oo Kikuyu kala xidhan miyaad aragtay ma jirto from Djibouti ila Garissa dadka kala xidhan waa Soomaalida idan mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc anaga aad noo anfacay markuu ku dhawaaqay waxyaabo ku dhawaaqay waxa kamid ahaa ama uu sameeyay duwalkii jaarku dhanbu la heshiyay inta xuduud Itoobiya leh hal mar buu heshiis la galay wuxuu markiba la wada heshiyay jabhadkii hubaysnaa oo dhan oo wanalaf oo walaf waxa la wixii hubaysnaa markiba uu la heshiyay hadaladiisa waxa laga hayaa waxa la yiri ururada halgamaya maxay terroristaha ama xaqjir maxay Soomaali horta maxay argagixisada wuxuu yiri dawladda argagixisa abuur ururadu waxa qodir bay ahaayeen baarlamaanka hortiisa saaka yiri ogaada hadda abiye dawladda argagixisa ahayd buur ina doktoriin kala ma ahane waaranku wuu go'naa moqta in la xiro markii ra'iisul wasaare loo dooranay waaranka maxkamad way goysay waa la xiri rabay sadii Itoobiya u fahantaan xaaladeeda waxyaabo ku dhawaaqay waxa kamid ah gololaya golaha kushita oo wuxuu war dadkeenii la guumaysan jiray xilku gacanta inoo soo galay gol uu noo sameeyay oromadii cafartii Soomaalidii wuxuuna aad u cajiib ah yuu sameeyay lixdi bilood ee u horeysay marxaladaas marxalad ahayd marxalada waxa ku xigtay ha marxalada iyada waxa kale oo ka faa'iiday ahzaab inay furanto oo markii hore dhib badnayd markaa waxa ay runtii iyaduna macna weyn bay lahayd nidaamkii federaalka qoomiyadaha markii hore uu yimid mana una ka hor imaanin si fiican buu u shaqeynayay marxalad kala bilaabatay markuu hal sano joogay mashruucu waxa la soo saaray madhmar la yiraahdo cirka kasoo dhacay oo dhahaya federalism-keenu waxaan waa khuraafaba tikreega sameeyo oo maxaa sameynaa Ethiopia shan meelood afar meelood iyo center ha loo qaybiyo nidaamkii uu magista uu u dajiyay waxay noqotay qarax qaraxii ka dhacay waa kan hadda dagaalka tikreega ka dhacay aragteen oromiya hadda uu ka socda dagaalkaasi nin walba Soomaali cafar nin walba toosh ila wixii lagu wada joogay wax la wada weheshinaya waraaqahaas marxalada marxalo cusub ahayd oo runtii aad u dhib badan innaga dowladeennu waa la soo fadhiisatayba xukuumadda Mustafa TV waa la soo fadhiisatayba Itoobiya waa in afar jihe iyo loo qaybiya centerka waxa qabaailba weeyey buur waxaan waa in saxba ma aha Itoobiya dhabta in la soo celiyo weeyey ciidamada new booliska wuxuu yidhi waa ciidamo qabaail waa in la baabiiyo inaad la socotaan in kala ma ahan hadda bil ka hor ama bil wax ka yarba wasaaradda difaaca Itoobiya way hadashay waxayna tiri ciidamada federaalka ayaa lagu dari doonaa new booliska daraasana waxa ay soo saareen waa weli mashruuci ma dhamarti ogaada ma dhamaan marxaladaas marka waxaan leeyahay iyaduna marxalad ahayd qaraxii dhacay marka marxalad kale oo hadana geliyay Itoobiya oo dagaalkan tikreega ah marxaladaas hal qolo dhinac bay ka sii jeeday waa Eritrea
iyo dawladda abiye ahmed iyo amxaarada saddexdaasi hal gruub ay ahaayeen oo ku wajahan tikreega tikreega dhinaciisana waxay ahaayeen tikreegii oo magac tdf la yidhaah la baxo ku dagaalamayay hawsha hadda waxaa ka dhacay hadda waqtigeeda ma gelinayno laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dagaalkii noocaa ahaa yaa maanta lasoo gebagabeeyey oo dhibkiisu aada u weynaa marxalo cusuba waxaa la gala layidhahda marka dagaalkii kadib xagga ethoobiya u socotaa dagaalkii horta natiijooyin baa ka dhashay khatara qoladii dagaalka gashay wada socotay way isku fahmi waayeen markuu abiye yidhi aan heshiis gallo amxaare iyo eritrea waxay dhaheen aan ka takhallusna tikreega maxaan heshiiska u gelaynaa idan qoladaas madmadow baa dhex yaalla tikreegiina madmadow baa hadda iyagii dhex yaalla oo qolo t d f la yidhahdo magacii dagaalka lagu galay ahaa iyo t b l f oo xukunka haysa iyagana madmadow baa dhex yaalla hadda idan meeshaasi wax badan baa ku geedaaman laakiin guud ahaan intii ugu muhiimsanayd xabadiina istaagtay waana la furay waxyaabihii aasaasiga ah ee shacabka u baahnaa hadda marxalo waxaan galay la yidhaahdo marka marxalada wadahadalkii kadib marxaladaasi say u taallaa horta waxaa ka soo baxay wadahadalladii qodob muhiima oo loo baahan inaad wada ogaataan federaalisamkii la rabay in laga takhalluso hadda heshiiskii baa lagu soo daray oo waxaa la yidhi ethoobiya waxaa dastuuru ah dastuurka uu ku qoran yahay federaalka qowmiyadaha ku dhisan idan waa wax weynoo noo soo noqday afar sano rajo la-aan baa nagu dhacday idan haddii wadahadalka hawshaasi ka soo baxday waxaan isleeyahay marxaladan xaggay ethoobiya u socotaa ethoobiya waxaan isleeyahay haddaanan hadda wax kaloo lama filaana imaanin xagga deganaanshahay u socotaa kow federaalkii qowmiyadaha oo soo noqday u socotaa dimuqraadiyaddii ama furfurnaantii oo doorkii hore doorashooyinka wax walba waa kii la boobay hadda waxaan isleeyahay waxay u socotaa bal in wax uu doorashooyinka wax iska bedelo saad ula socotaan hadda shan bilood kadib waxaa dhici doonta doorasho dowlooyinka hoose ah oo ethoobiya oo dhana waxay tijaabo u noqon doontaa isbeddel inuu jiray iyo in kale ethoobiya markay halkaa marayso innaga haddaan nahay qowmiyadda soomaalida maxaa qorshe inoo ah waana qodobka igu muhiimsan laba kun iyo saddex iyo labaatanka waxaad ogsoontiin isbeddel baa dhacay laba kun isdeed iyo tobankii annagu waxaan dhahnaa markaan af soomaaliga xaggaas lagu hadlahayo ilmihii naga saqiiray saqiir ma taqaanaan iyo hashii naga dhicisay yacnii isbeddelkii uu naga dhicisoobay isbeddel laga wada shaqeeyey bay ahayd ummadda oo dhan dibad iyo gudaba niman dulmadiid la yidhaahdo oo ustaadkii halkan taagnaa hadda uu weli magaciisa de xisbi ka dhigoo sharciya baasha waa ay matalahayaan yaa u shaqaaday annaguna waa la shaqaynay ragga hadda xilka jooga oo mustafa kow ka yahayna toban sanay dagaalamayeen shacabkii gudaha jabhadihii hubaysnaa waa la isugu tegay meesha waana ridnay ilaahay waa nagu guuleeyey annaga marka ajandihii la wada watay waxaa ahayd isbeddelkaasi in uu midho keeno waxaan isleeyahay isbeddelkaa waa naga dhicisoobay fursada uu helay baa la yidhi isbeddelkani soddonkaa sanee deegaanku jiro cid heshay ma jirto qodobada haddaan ka xuso waxaa ka mid ah waa madaxweynihii koowaad ee jooga afar sano isagoona jabhad xabad ridaynin taariikhda deegaanka ogaada cabdalla sacad ee u horreeyey markuu joogay annagoo itixaad ah uka ridaynay yaa xabadda ridaynay ma dhicin madaxweyne deegaankaa soo mara oyna jabhad hubaysanay xabadda ridaynay ma jirto marka waa fursa fursada labaad waxaa weeyaan inay qowmiyadan tikreegu xukunka timaado oo abiye axmed yimaado iyo way kala duwaneed inay qowmiyada tikreeguna haysato qowmiyad isbedeldoona meeshii timid oon isku qadiyadna fursa kale ay ahayd awaamirtii kor ka imaan jirtay ee nimankii hore joogay amri jirtay ee wax walba la xukumi jirtay oo meesha ka baxday oo runtii muddadu hadda abiye jooga faragelintu aad bay u yaraad anu dowladda mar baan ka tirsanaa oo la shaqaynayay aad bay u yarayd fariinta kor ka imaanaysay inta innaga la inoo ogol yahay baa aad inooga badbadnayd fursada kale oo maamulkana hele waxay ahayd shacabku qof uu saa u soo dhaweeya taariikhda deegaanka dee labada nin ee hore la doortay maahana intii ka dambaysay ma dhicinba yacnii shacabku waxay dhihi jireen carabtu fidaaka abi wa ummi shacabku heer wuxuu gaadhay uu ma aragta maalintan eraboodka ka soo degnay waa la socday waxaad moodaysa hadda shacabka cid soo bixisay ma jirtay ogow eraboodka yeesho waxaa is yidhi magaalada jigjiga way ishaysay islaanta ooyeysa iyo tamirqaasan waad yaabaysaa fursada intaa leeg haddaan helay maxay natiijadii noqotay natiijadii waxay noqotay xukuumad aan ujeedaba lahayn akbaru khasaare ee na soo gaadhay waxaa weeye
فرصه ان لاقا لوميو dadku corruption iyo aad uga hadlaan moogtay waxa iga muhiimsan aniga qof maran hadu meesha imaado waa musiiba hadaan halkan waa idinku shiriyay waxba hadaan soo jeedin waa ay ka warar waan iska kiin soo horistaago inta facebook gala aan idho idinkuna facebook gala hordow soo kaayay dhaam qorsho qorshaba ma jiraba akbar mushkila marka dadku inta dibka un baa yara ararkaane waa xukuuma bila aragti abaatimid meeshi marka saddex bilood la joogay yaa waxaan ku wareeyay maalin markaan si kaloon dib faahfaahin wa kari waaya waxaan ku wareeyay dadka banaanka maraya ee meeshan dheere buurta aan fadhina iyo hawlka shan arkayay waxay dhahayaan ma taqaanaan baan ku wareeyay meeshan maskaxdi wadanka lagu haya oo inaan wax karkarinayna la moodayaa baan ku wareeyay la si kaloon u faahfaahin garan waay moqta hal waraaq ma jirto ila caawa oo ku qoran tahay aragtida isbeddelka deegaanka Soomaalida dadka yimid maafi ma jirto idan waxa ugu yaraad aragtani waa an kala adkaanada iyo ma aragtay corruption ki iyo in la weyn yaaba ugu yarba idan marka waxaan leenahay meesha waxa ka yimid aragti siyaasadeed inay jirin isla marka anagu aan leenahay anoo aan lahaa aan wax sameyno oromad way shirtay markaas waxay sameysteen wax la ahdi deegaameed intaas oo qodob oo mucaaradi muhaafid isku waafaqsan yihiin hal wada ilaaliya la yiraahdo tartanno am xaaraduna kaas oo kale sameys markaas aan ku yiri kanoo kale inoo oromaan sameyno ma iyagu ku dayna wax kale hadeen aan qaban karin may baa lagu leeyahay facebook galo hebelay la caayo marka waxa dhacay fashil siyaasi ah oo aragti ma jirin mid amni ah dhacay oo caawada xuduudaha waad ogtihiin gobolkeena waxaan u maleynayaa farmeesha u sareysa shiniile ilaa mooyale waa dhul la qaato iyo dagaal socda iyo diri dhabo hadda loo codeynayo la leeyahay cidii la raacin lahaa laga wada hadlayaa iyo biyo xireenno iyo hawlo waxaaba soconayaba wadan ugu yaraan xuduudihiisu nabad yahay bay timid caawana nimba inbuu goosanaya hadii la hadlana waxa la leeyahay kursigaaga bas waay kursiga uu idaayay waxaan rabaa marka inaan dhaho fashil amni ah jira oo xuduudaha ay ugu weyn yihiin waxaa jira fashil abaaro haddaba waxaa la ii soo gudbiyey 18 qof oo u dhintay baahi iyo degmooyinkoodii 8-4 saac u dambeysa la ii soo gudbiyey gobolka daawo abaarahaasi ilaahay baa keena bas unbaa la dhihi ilaahay hadduu keeno adiga basharkaana awood buu ku siiyey oo ku yiri waxaan ku maare hadda kulaylku markuu yimid baa yaaba halkan la sameeyey soomaa maaligaa ilaahay baa qoraxda keenay qaboojiye uma baahnin ma samayn karna maa la yidhaahdo waanad wax keento wax kale haddayna qabanin ee roobkii da-ayay la joojin lahaa ugu yaraan 4 bilood dadka biyaha waa loo hayn karay looma samayn idan waxaan leeyahay amnigii siyaasaddii dhaqaalihii iyo sicirbararka mara horaan ka sheekeeyeyo hadda kaa waxba kaga noqon maayo waxaan u imaanayaa marka hadda qowmiyadda soomaalidu 2023 bay hadda gelaysaa say u taalaa siday u taalaa ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa aan kala adkaarno oo far waaweyna taa halkaa ku dhagan oo kala noo qoran madaxweynaha ku dhawaaqay wuxuu yidhi waa inaan kala adkaanaa dadmaa artii qof mas-uul kula aan kala adkaarno qabaayil qabiil madaxa kula jirtaa axsaabti oo dhan madaxa isu wada geliyay wuxuu kala jabiyay wuxuu kala diray oo ka dhigay waxay facebook la ahaa iyo jinna aadna reer hebel caay aadna ina hebel caay waa ummad dhan oo ka inay kala reysa loo diyaariyay qowmiyadaha kalena waxay isu diyaariyeen iyagoo midaysan siday Itoobiyada 2023 uga faa'iideysanayaan marka waxaan rabaa inaan dhahno waxaan gelaynaa sanadkan annagoo burbursan oon aragti jirin tu dhaqaale jirin tu amni jirin tu bulsho jirin sababtuna waxa weeyaan ciddii u sareysa waxa leedahay aan kala adkaano waxaan rabaa marka inaan dhaho isku dayaan samaynay axdi deegaamada wax lagaa baan qornay annaga axsaabta mucaaradka anaga waan isla qaadanay iyagaan u geynay way naga diideen haddana shacabkii baa intuu kacay dhahan war wax lama fiirsan karee axdi deegaameed hadday ka shakiyeen nimankan iyo axsaabta ay ka shakiyeen inagu maan qaadno rag dakaatiri iyo aqoonyahan iyo dhaqan iyo qurbajoog baantay isu tageen yaa waxay qoreen waa adaanka miya safka ka horayna dhaafka labaad mala tukari waxaan rabaa inaan dhaho waan ogahay meesha masaluhu way yartahay moogta waxaan rabaa markaan dhaho walaalayaalow mithaaq waxaa raadinay wax la yidhaahdo ee axdi deegaameed oo 14 qodoba markii soo dhameeyeen sanad ka shaqeynayeen shacabku dawladdu baa diiday ilaa in la isu yimaadaba lama rabee hadda marka muxuu yahay xalku seen uga faa'iideysanaa 2023 inagoo sidee abaan galaa kow ani waxaan leeyahay qodobka koowaad midnimo gudaha oo ku timaada shirka la diidan yahay in la qabto oo 14 qodob ee axdi deegaameedka lagu asixiyo waa midnimo gudaha la yidhaahdaa iyo aragti gudaha aragtida ee dawladdu keeni weyday aan inagu keenno oon shirno oon isu nimaadno waa stepka koowaad
استاب كلا بعد إيه موضوع وحويان لما تلا بعد كوا بعد انقاضنا قال بالك يبدو تلا بعد وحويان نظام كم فدراليزم كي حد الغرض واقع إلى هيد بنوسع عليه إن الدفاع عنه أنا نو يوتيوب يوم حكى جميت أهان كرنا أوكلية فدرالك قومي جاه هدي فدرالك قومي قال قط خلص أنا جم حنور يا يوتيوب يأفر من الله قيبيه هذا سو مقدين مدحوين هنا حلقة سو مقع على أدي سببا صدم كسنة تكتمد عن مدحوين أدي سو حلقة سو مقع على وحدونه ما نقض الحزب يرى إنه ولا أنا هاي بشر شري جري أو قبسن جري تاسع على تبع هذا اللي نقول فيه كل جنبة قطب كائن الدفاع عنه وامنهم قطب كلا بعض حويان إن أن مدحوين الضمبة مصطفى كدب او ديور لو ودا ان لا دول كينين يا مي تليفون درايو جنان هبل باي وتا يا انيغا اورر هب خباي وتا وان كسو دالاي وحين او باهانتايو كلين شعب كو يراها ما اقبلين اوغاده حدا واخ كلا ما ان مدحوينها مصطفى كخيغا ونا نقنين ميد ان لا دول كينو حداي بنا دورش دحاينين حدا او سند كدخيس لا مارحايو اوغو يران قف واخ لا ويديه ان ارغردكا ودادكو ان ارغرد بيليهين سياسيين بيليهين دادكو وضي دقن بيليهين إن ليلة هذا وصدح ذا قف بو حزبي أنه هذا أرشح إياه ماذا حويني ماذا متكيادو أركتان واتلقلين حتى مركا تانا وحانديه لها هدو هدو قف قال الله إنه قصوا مقعابين قدو اللي يمادو وجران هبل إيا لالو شبل إيا تلفون هبل كو يمد ماشي مالكسي دربي قليسا عدنا قضب كالان أركاو حويان إنا نكدق أن حدود الصومالي ذا الشيء مقدسة oo sidani hadda inta hadda xukuumadani joogtay intaas oo deegaan ba ama lagooyay ama biixdeen lagu sameeyay had meelan hadda xabadi ka socotaa xuduuddu marka inay noqoto qadiyad common oo naga wada dhaxaysa oo nu difaacno intaasna waa intaanu arkay anigu in 2023 aan kaga qayb qaadan karno tay ugu dambeysa waxa weeyaan baaq hawsha abaaruhu meesha ay marayso hadda saddexda gobol ee uu sheegay Dr. Nuux haba ugu darnaadaane haday bilow tahay gobolada kalena way ka jirtaa laakiin laba meesha la u daran walaalayaal waxaan codsan lahaa sanadkii hore doorkii hore ee Nairobi way kaceen runtii culimadu ay madax u ahaayeen Sheikh Umar iyo Sheikh Shibli iyo waxaan codsanayaa balorta dadkiina reer Nairobi in gurmadkii oo kalena loo qaado marka 300 oo kun oo dollar ba halkan laga diray inta ay ku leeyihiin iyagu waxaan ku qabanaynaa intay keenan markii gacantooda martay ma naqaana meel ay martay laakiin 300 oo kun halkan idinku ka dirteen gacan aaminay martay oo dad culimo xaq jooga la wareeyay taasayna dadku ku xisaabtamayaan sidaa darteed waxaan codsanayaa qadiyadan abaarta inaynu fadhiga ka weyn u qabsano culimadeena u yeedhano isu wada nimaadno dadka deegaanka ka soo wada jeedo dhana aan shirino aynaan sugin ilaa ay hawshu faraha ka baxdo taasina waa qodob qodobka kale baaqaa waxa weeyaan shirweynaha aan hadda sheegay jamaalna iiga horeeyay shirweynahaas afur oo ah wax walba marka inaan sida ugu dhaqsaha badan shirweyna gudaha ku qabsano iyadana waa ku baaqaya tay ugu dambeysa waxa weeyaan waraaqda la idin qaybiyay waxa ku qoran xisbiga aan matalahay feeb xisbiga waa xisbi heer federaal ah miisadiisu ama muqaalkiisu waxa weeyaan waa xisbi u sameysan dadka la dulmiyo markaan aad fahantaan قال هذا مسلم هذا إثيوبيا وحزابته وحزاب علمانيين ووطن كأو هذا فرن لكن السوء حكوشة بديسين هي إن أوحد له حرية يسنان تاليدا شرع المرقى قبنون وحزابتي يكون مرتقى عندي وانين أمحار وكولي وكو حق جيركا يعني هندك في ماشي من حزب يسا كميدا مركا اسم الحويلي نيو ماشي وحدكو قرتين بولي لما دي شيء إثيوبيا وبا هنتا وأح حرية يسنان مركا xisbigaasi waa xisbi heer federaal ah Itoobiya dhanbu ka jira ujeedadeedu waxa weeye Itoobiya inaan xukunno Itoobiya inaan xukunno weey meesha oo hadda jooga ninka la yiraahdo maxaa ahaa wasiir difaaca Kenya Duale halkaas oo kale inaan nimaadnaan rabnaa haddaanu xisbiga heer federaal ku xigeen baan ka ahay gobolka Soomaalida aanaa gudoomiye ka ah caawa sidaan nahay haduu xisbigaana dawladda ku qabsado saasaan madaxweynaha ku xigeen ku ahay waxaan rabaa markii inaan idhaho macquul ma aha xisbi Garissa ka jira oo Nairobi ka jirin wax noo qaban kara ma jiro ducaala hadduu lahaa anuu Garissa ma ku ekaan waxba u qabsoomi lahaa annaga waxaan u baahanahay haddana Itoobiya hadda xoogan kaga go'na aanan haynin inaan wax ka xukumno qowmiyadeenoo dhan oo la isku daray Itoobiya inta ka tahay ma taqaanaan qowmiyada Soomaalida dhan markii la isku daro tirakoobka sida ku qoran xaqiiqad waa mowduuc kale waxaa la yiraahdaa 600 qofka u badiyaana 700 ilaahda
هذا إنه وضع صعني أقول بقول كي بتضبع قومية دي أوكي مركا أنا هذا أنا سد حزب أفر حزب سيجران وهل حزبي آتهاي لأن عد كأنه قيب سمي يا برلمان كم صدق حلوة تنقف من كل أنا زو موجودين برلمان كتير بيرد صدق حلوة تنقف من كل أنا شن بقول أفرتن يتضبع قف صدق حلوة تنقف من حكي قبعة عد كذا صدق حلوة تنقف سي قيبي قيب هر رعد حزب جنبي بي قيب أنا جهنا الرعد قيب أنا رفعنا الرعد ما حبلا شحتجي برد واحد كو قصب انتهاي أفر بقول يتضواتين يشان تأينات ساميسو ود يجي كده حضر شو ود أجندها كده حمرسو سيدا درتت بنا أنا جوحانا من سنة هاي إتوبيا دي ساكة أولا كده جونا ننهينين إنا هير كواتر كده فريسنو ون ساميسو حزبي هنا قعد السنة كيلا بعد يو وحو مدح كيا هاي كحيان كيا هاي قالها حزبية ده إتوبيا وكنتني سد حزبي سنة كيلا بعد بنك حيان كنا هاي ونو قعدت كوهينا وعد كيس يدود ديس أنا وأنو قعدت كوهينا مرة وحان حسستان شروينا قبلناي بيان كيل آخرين شروينا كصوب بحق قذب كيكو بعض وحوا هتجعل كتكريجا قذب كيل بعض وحلاقات دقي صومالي ده قبل أمحار آخرين زورا غدا هو لكن يا كده حل هاي أنا يا كده حل هنا قف كنا هوش هذا مركو قف كلو كوه هذلو يكقي ما بدن ته مركو أذو كهلا يس سدى درتت أنا وحان ربنا إثيوبيا أن أود كل أنا هاي أن وحكا حكمنا هدي أنكو قولي سويني إن أنك قانو وحين أنت كصهر وحويان قدر كنا نقول مهم سنة فضل عالك قوميات كأنا إلى عشانه لبا إن أنا قومية ده ندا كل صدرنا حقوق إثيوبيا ده تكو حكاها لان شقاليسين تي وحق قد يتكلم مهم سنة بجرته دقالها إثيوبيا قيب كمنهين ولي ما بقشان ودن ده تكون نولون دقالها قيب كاين سيبون وقاهين نظام كبنكيكا ديمها هرمارينتا annaga waxaan ku qoranahay reemiyi Itoobiya dhaqaalahaadu wuxuu ku fadhiyaa beerelayda waxa la dhihin ninka beerta leh ama guriga leh bangigu deyn hasiyo ma guurtu leeyahay anuu 100 halaad baan leeyahay deyn balay ma siinayo balse dhe iimana sarifna 100 halaad maxaan sameeyaa idan qolasha Itoobiya xisbigaana marka qorsho uu hayaa inuu ku soo celiyo dadkaas hada bangi waxa jira laga furay deegaanka Soomaalida oo fikradiisa markii aan aniga madaxweynaha wada shaqeynayna aan keenay bangigaas hadda shabeelle bangi baa loo bixiyay laakiin bariga aanu Soomaali bangi baan wateey qorsho la yiraa qorshihiisa dhan wuxuu ahaa dadka xoolaleeyda bangi wax deymiyo oo Soomaali leedahay yuba ku saleysnaa bangiga dad ninki boqolka halaad lahaa caawa suuqo toogsanaya maxay yeelay boqolka halaadna uma sarifna shilina ma haysto cidna wax ku siinmayso waxaan raa markii aan dhaw xisbigan markaan si kale u dhigo wuxuu u taagan yahay dadkeena reemiga ee nolosha Itoobiya laga saaray inaan ku soo celin hadii Ilaahay ila أحزابته معارك كجودهان النجا يؤمن ألف لو يحسبوا عصبة هذا جيرو شهادوين للسيء أنت هالك سوجري وحرم ما إنا جلسة ما يصنع إسبحيس كل واقنو إسبحيس كل شهاد ولاية دور شذ ولا سوق يندري حتى حب حزبي سيد هل حزبي وكل على سوق يندري حبني هنا برلمانك إن شاء الله تعسنا سمعين دورنا مركان سمعنا القوة جرتان نقولنا تجابة الكوبان هذا وحن جلينا شن بلاد كدب دور شذ الدولة ده حاسة وحن رجينا كلهم كان كل حاجة أنه يا degmooyinka waa san iyo san iyo shaqaysan degmo gobolkeenu ka kooban yahay sagaashan iyo shan degmo may laba lagu daray laba cusub lagu daray sagaashan iyo shan ta degmo gudoomiyashooda lagu tartamaya cidii marka ku soo baxdaaya degmada qorsho u dejinaysa xukumeysa aqoonyahankiina reesta afrika ganacsatadiina meesha waxa idin ka jira 120 milyan oo etiopiana oo marna boqor haystay marna shuuciyad haystay oo hadda u baahan maskax furfuran oo tiino kala ah لكن هذا إسكت سكتان إلى أي كدكتو أو إذا واحد كدجين الرجل دجيا قالن دهنا هذا رجينا جن عصت هذا هذا فديان كلين وحيد كل عقب من سفري كوم سوما من سفري كوم للعقب ما يشمل يوفديا واي قشري وهذا مرك هذا بحال هذا هل بليون دولار بيشوبتي واحد يد كعب سمو إذا يا ذيكو جيب لا أو هل مليون دولار وتعت كعب سنس ما هي تهاي هل يمادو أقول يعني كنا حصل لابتو ختام كيغنو وحوي ولا ليالو أبارحاس أنو قرمنو دياد وضمها سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.